مدرسه مريم بنت عمران ee magaalada ceer gaabo ayaa munaasabad abaalmarino lagu gudoonsiinayo oo qabatay 14 hablood oo quraanka kariimka xifdiyay dufcadan ka baxday madrasada mariyama bint cumraan oo noqonaysa dufcadii labaad ee quraanka kariimka xifdida ayaa munaasabadoodii waxa ka soo qayb galay sheekh maxamed cali aadan oo kamid ah gudida heer qaran ee gurmadka abaaraha maamulaha madrasada raxma axmed cali waalidiinta ardayda iyo macallimiinta madrasadaasi ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay axmed cabdiraxmaan aadan oo ku hadlay afka madrasada mariyama bint cumraan hadda ka hor waxa weeyaan laba sano ama saddex sano ka hor ayaanu qabannay xaflad sideed arday aanu qabannay haddana waa 14 halka waxaad arkaysaa waxa weeyaan inuu waxa weeyaan siyaasiyadeeso miriyo kordhayo oo waxa weeyaan waxa u baahan yahay inta waxa weeyaan waalidiinta iyo culimadii magaalada madrasada waxa la yidhaahdaa magaalada ayaa bint cumraan waxaa mudiirka ah raxma marka mudiirka ah mudiira raxma ayaa kaa munaasabada iyo xafladda la isugu yimaada ay tahay qalinjabin arday dhammaystay qur-aanka kariimka tiradooduna ka kooban tahay 14 dhammaan ardaydaasi ay yihiin hablo munaasabada horta sidaynu isugu nimaynta weeye gablaha insha allahu tacaala waa la bogaadinayaa waa loo ambalaynayaa wixii ugu fiicnaa wax la barto may barteen qur-aankii kariimka ahaa weeye sidoo kalena waxaa halkaasi ardaydii qur-aanka dhammaysay kala dardaarmay sheekh maxamed cali aadan walaalayaal qur-aanka kariimka ah dadka muuminiintii say ula dhaqmaan iyo sida ay ula dhaqmaan dadka qur-aanku aan ku dhicin way kala duwan yihiin innama almuuminuuna alladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatuhum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun muuminiintu waa kuwen waa kuwa alladiina idaa dukira allah marka ilaahay la xuso kala sharaf badan qof diin ilaahay ku mashquulay iyo qof shar iyo balaayo ku mashquulay kala sharaf badan qof diinta ilaahay ku dhaqmaya iyo qof diinta ilaahay ka jeesanaya qur-aanka haddaad dayacdo su-aal adag baa kaa dambaysa gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo weliba abaalmarino lagu gudoonsiiyey ardaydii dhammaysay qur-aanka kariimka iyadoo sidoo kalena ardaydu shahaadooyin sharaf iyo hadyado kala duwan ku maamuusay maamulka iyo macallimiintii wax soo bartay cabdiraxmaan axmed ilsar